بسم الله مر لباد بان دي السلامة دادك سوماليه دو محا مانت مر لباد قسو علي أرهن مهيمة مانت حال دو وحساسيات إنان مر لباد قسو نقضو أي متايستي مانت أن كوبي لابو سيدانو أركض دورشة دي أيو دعضي يهو كي مانت مر يسا إيران دي لسعود سييو مر لباد حلقة دل لبادو حان قسو نقضي فيقي فيقي بان قسو نقضي ويقو في الله ويدي انتي هوري ويقا قوضي إنا مدى يوتيوب كانوا حلقة قو قويا انتي بالكو قو قاي تاسوا قضر فيقي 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 بان كور رسيني فيقي مانتا حالة دي عانيق إيا فيقي حالة دي دو باريق نحي فيقي واننا نسنقانو ويقران إيا وحلقة فيقي يو مر لباد بان كو قعلين إيا مر لباد مر كي هوري كو ما في الليني مر كان ديسو فيقي يو حال مرين بيحي أبولا شايس بيحي أفر الرموت بو بيحي إن أبولا شي بيحيسو يرخي لقلين أفر الرموت با فيقيو قضب كوا كواد وحي آد إذن كفرورتين آدقية حسن الشيخ إيه آد أمد أو شاكتين أي أنباسة طردون الشاكين وقضب شبوتي من تيدان تقين محاقرتين فيقيو حتى إلو دان كون قردان مدحدي مسكحة دو حما قبطو ميال كري أفرر حيرين يهين وآن لقرانين وحبم وحبم حسوستان با أنا كو حسوستان يفقية ودقيسو دي حكومة دادة با شالي مركي عيدان تقن وحكو سوقرتين ورقالها جبوتي وحكو دهار ليا سوماليا دولد دا سوماليا إيا دولد دا سومالي لان إذنكا قري إذنكا أو شاقي أمدا وأنا أقول لك أن الله يحفظك أنا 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 تاهرت بولاتي كبيحي أبولاتي قدب كلاهات أبولاتي واحد كبيحي سا بولاتي قبصدين الدون كأولن باك يابي داد كان سي أفرح سنايين سي أولو لايستين سي دريس سي دريسين عارو تيري إيب سي دريس يعني سي سود عايديني سي سبه هسيين سي يعني والا يابي قويتان كو مرة أساني لكن واح لوغو لوغو حنبليا يابي داد سوماليد وي إيادانا قدب كان أبولا شكا بحي وادت سوماليات وادوني سوالي مين أولا هذا اللي ينطار اسكسو دواتان قلدو عينو ينال من دماء بأي دار ربي قدب كلابات قدب كالصدحات فيقيو أمباس التورد وحادكو هاي ستو مقدشو هرقيسة مكاورن كرا أنا قو أمباس التوركي سوماليا قبل سوماليا كاترسان مكاورن كرا وحادكو هاي ستو قدب كاسي أمباس التوركو مورن كرا هرقيسة وكاترسان سوماليا وأنا أمباستور كاهي مورقرتا أمباستور مورقرا ويقال أمباستور سهدر دي شيء اللي ندنا الله سورابيو فوستو اللي ندنا لي ولسي يالان أنا موس تادني ولسوغي أدو فقه يوم تاتك تبقى أورقرتا إنتا يا أورقرا أنا مورقرا ويوغي أمباستور هذا دبلومات they know it they know حماش كسوا they know إنا يسي تشوغين they know إنو درتشكو اللي مصبيحي وسي سعده ايا كويل يا و خيره امباستوردي دوك دولدي واوينه تانا مصبيح ود مغا او سمين سما او ما بلاغينا ليك بدل كانا عقلك واخ غلي كره ما هي ابولا جي كبخي بدل كسدحات واحد كبخيسا وا دبلومات واحد لهدسي وا سفارده ميديا دو سخه جبتي كانال امباستوردا اي دبلوماتكو كانال بيليهين lagu wada xiriiro miidiyada sida ciyaalkii soo taagtay sharafti Soomaaliya dadku ya daawacday arrimii adeebada daawacday in aan miidiyada soo taagtaa ugu hanjabta dawladdu war waxaan meel diblomaati meel diblomaatiyadii meel diblomaasiyadii war biyagu sirki arrimaha adeebada meel lahayn sidaba sida ciyaalka ugu hanjabta aad wadada soo taa sidii muusihi lahaa aan cirow cirow doox isugu keenkeen aynu lagdane ayaa adigeena keentay inaad tiraado ambaastorada waa arki doontaan ilaahay waxa ugu balan galay ciyaalka markay caruurta u dhaaranayaan waalidku ay ka cararaan ay gaari waayeen mar jiray waad iman waad soo hayaan caawa mar uun ma ku qaban war what the hell is this iyadana abola jikab waxay sharafti umada Soomaaliyeed ayad wasiirka ahayd saano waatay taasina qodobka qodobka saddexaad shalay
doorashada madaxweynaha gudoonaya doorasho wan man wan fooda madaxweynaha gudoonaya madaxweynaha haddan oo isku qabsadeen Puntland oo isku qabsadeen Jubaland oo baydhabo isku qabsadeen saddexdi buu ka tagay saddexdi waxa jiraano ku ma raacsan constitution kan aan dhameystirayn iyo waxa shaar kan aad qoranayso madaxweynaha xasiix shaar ka yara kaliya aad tolanayso oo iska tagen gudoonaya iyo ka fasmaan doorasho wan man wan fooda waxa ay doonaysaa Soomaaliya oo dhami inay gaaraan halka reer Hargeys ay gaareen reer Soomaaliland qayb kamid ah sida uu ololeynayaan dimuqraatiyadda laba qof ismaageen laba qof waxba soo raaneen waxa ay doonaysaa ee waxa si shaqo doonayo war in la badgaliyo dhacan laba qof isxaaganin sidaad uga hortimaadaad u tiraahdaa ma hanbaliyanayo sharaf darre ku tahay inaad tiraahdo ma hanbaliyanayo waayo waxa weyn waxa uu xasan sheekh doonayo weeyo doorashada one man one vote waxa tiri because of uma qalmaan in laga hadlayo in la hambalyeeyaba because gooni uu goosad Saudiga la aanaba xukuma maxaa adiga gooni goosadkood waxa ay leeyeen ka galay adigu miyaad aaminsanayn bay inaad xukunto miyaad aaminsanayn wasiirki Soomaaliya tahay miyaad aaminsanayn inay dadku hoos imaaday yihiin ba waxaas miyaad aaminsanayn I know look ninka looran jiray Cali Khaliif galay weeri Muqdisho laga kala goynayo dalka Muqdisho ayaa laga kala jaraya dalka waa runtiisa Muqdisho ayaa dalka laga kala jaraya Soomaaliya ana kuuri waan rab anna hadda kulay Soomaaliya wax laga kala goynayo ina way saawle Cali Khaliif waa muqaddifraya in Muqdisho laga kala goynayo dalka Soomaaliya oo aanay midnimo bar rabin markaati waayo khaatiga nool waa aniga laba sanadood baan dugsi soo joogay wasiir haday tii baarlamaan haday tahay iyo xukuumad haday tahay mid kasta ay tahay hal qof oo naga qaaday inaan nahay baarlamaanka la geeyo laga wada hadlo sidii midnimadii loo soo celin lahaa iyo dadkan dareenkooda hal laga wada hadlo eegas been loo saaro waa laga diiday waan war in laga hadlo baarlamaanka Soomaaliya 24 sanadood 2000 markay soo noqotay dawladda Soomaaliya ilaa maanta 24 sanadood soo 14 sanadood 2000 keep ahead 2024 one day baarlamaanka laga hadlin Muqdisho sidee la yeelaya wasiiradaaduna kama hadlin xasan sheekho iyo fiqiyo meesha laga kala goynayo waa Soomaaliya ma idin ka midnimo raba maya taasina waa qodobkan ku gabagabeynayo waxaan soo noqonayaa aniga ayaa soo noqonayaa I hope clipkii hore inay ka saaran YouTube-ka qoladii gelin jirtay anigu aan soo noqdo qolada message-ka igu soo waashay ay ugu leh aan ciro oo deegaanka ka soo jeeda haddu qabsado meeshi miyaad imanaynin oo saamaxaad weydiisanaynin Soomaaliland aan midkaana kaga baxmay maya arugu dambiile mahi waxa dambiile aan ninka dalka kala gooyay waxa dambiile aan ninka beenta u sheegay caruurta 3 sanadood ee ku yiri qaran baynu ahayn oo calan baynu lahayn oo dowlad baynu noqonay oo xuduud baynu leenahay ee dadka ku laayay ee maxay tahay kuma duugay been kuma duugay ee 3 sanadood xeerad aamada ku haysta ee hoostana mashaariicda Soomaaliya ka qaata hoostana masar kala hadla Soomaaliya iyo madaxweynayaashada ay ilaahay mashruuc hoos noosi ee musuqmaasax ku cunay magacooda waa ka dambiilay anigu dambiile mahi cidna weydiisan maayo saamaxaad wasiirada Soomaaliya kuwa ka soo noqda iyo baarlamaanka ee warqada saamaxaada qorta bullshit warqad saamaxaada bay qortaan maxay u jeedaan meed garansa dambiilaanu ahayn weeye dambiilaanu nahay that's why saamaxaad baan weydiisanaa dambi dhaaf maana dambi dhaaf weydiista iyagu waa inay weydiistaan dambi dhaaf dad aan dadnimo lahayn oo damir lahayn ayaa Soomaaliya laga dhigaa qof kuma haduu midnimo iyo damir leeyahay oo midnimo iyo dad ka fakaray waxba lagama dhigo waa waxa bilaadareenka imaanta wasiirnimada laga qaaday intay soo yimaadaan oranaya warqad soo qoranaya nasaamaha walaalayaal lacagna soo diraya warqad saamaxaada walaalna siya dambiyaanu galay oo ka soo noqonay waa kuwa waa beeli shan iyo laba sanadood buu ka soo horjeeday Soomaaliya maanta warqad soo qortay wixii Iran uu la saaray waa noocyada waa beeli iyo dhamaantood kii gudoomiyaha ololaha kulmiye shalay uu nagageen muujiyo ninka kaliya ay idhi waan dhaaranaya inaan Soomaaliland keenayo maana weydiista ilaahda dambi baan ku jiray ee saamaxa maana Soomaaliland waxa weydiista bal miya walaalka rumi bal miya qabsaday Soomaaliland guriga gooyaday 15 ku xisaabtamay Allah yarhamo
iyagu inay weydiistaan ummada iyo caruurta sida u galeen ee sadanka sanado halka cidlada ku xireen ee tahriibta iyo kaluunka cunay ee ay maxay tahay warqadii iyo aqoonsigoodii ee loogu soo saaray la mashaariicda iyagu hoos u cunayaan magacii Soomaaliyeed ku cunayaan kuwaasa dambiilayaal maanta idin xukumeey aad dooratan taasna waa qodobka aniga igu saabsan mana tagay yaa idinku yidhi saamaxadna soo weydiista yaa idinku yidhi xasan baa doonaya inuu tago meesha ilaa ay ka noqdaan oo runta u yimaadaan oo ay calanka Soomaaliyeed aan soo qaadno muqdisho way degi weyday muqdisho haddii degi weyday ceer gaabankeenna calanka war maana ay ku leedeen uga carar inaan muqdisho jooga calankii Soomaaliyeed wax ku lahaa maana fuleen noqda oo magacii iyo aqoonsigii UNTA ii yaalay ee shalay lixdankii aan isku raacnay war maana inaan muqdisho jooga uga carara fulayaal iyo fulayaashu keeneen aqoonsi baa diideensan halkan baanu yaallaa aqoonsigii kii lixdankii aanu wada qaadanay maana hayn aqoonsigu qodobkan ku soo gabagabeynaya wax weeye maalin kasta waxaan maqlaa ilaa xasan sheekh shalay baa nagu soo biirteen dee haddaad tiin reer waqooyi shalay ayaa noo timaadeen aan nagu soo biirteen war maanaga shalay idiinna waa idinku soo biiray yacni barti baa noo haydeen shalay baa dee idinku noo timaadeen reer waqooyow war maanaga shalay idiinnimi maanaga idinku soo biiray idinla soo dhaweynaya inaad maanaga marti idinku ahayn muqdisho haddaad tihiin reer waqooyi SSCA isi soo raacdee shalay baa noo wada timaadeene ayaa xasan sheekh uga jawaabay SSC goormaan idiinnimi maanaga guri aad leedihiin marti idinku ahayn calan baynu wada sidanay hargeysa la aanu ka taagnay ayaynu wada qaadanay magaca baarlamaan baynu gurigii baarlamaan ex baarlamaankii baynu wada fadhiisanay bisha shanteedii waxaynu gacanta u taagnay magac aynu qaadanayno sideedii gobol sideedii gobol gacmaha loo wada taagay maanaga muqdisho marti ku hayn republic somali republic bayn loo wada baxayna gacanta u taaga maxaynu isku raacnaa muqdisho inay caasimadii noo noqoto maxaynu isku raacnaa dhiida maana maanta igu leedihiin marti baad muqdisho ku toor yeer uqooyi baa tahay oo waad noo timaadeen waa soo wareejinna ceergaabaanu keenina ceerigaabo baarlamaankaanay ku xidhantay ceerigaabo garowe waraba baydhaba meeshii aanu garanay baarlamaankaasi gartaa baanu keenayna 34 sannadood baa nabadgelyo ku soo celin wayday waariyaha dalka 34 sannadood reer waqooyi anaa maanta idiin leh reer waqooyi bil gudaheed bay nabadgelyada ku xidhaan waariye 3 sannadoodna waxay ku qabsadeen doorashooyin one man one vote 24 sannadood baan muqdisho nabadgelyo ku soo celin karin laaday waa dhiida leg xisaabti waa inay xisaabti bay gaadhay reer waqooyi midka kaliya ku khaldayay waxa weeye inay caalankii aynu wala lahayn iyo xornimadii iyo aqoonsigii inay uga cararaan muqdisho inay khayrkooda inay uga cararaan nadmi nadmi hadda cabdillaahi wuxuu it wasn't me aniga maaha ninka caalankayga iyo magacayga iyo qaranimadaydii inaan uga cararaya muqdisho fulayaal fulayaal keeneen baad tihiin kuwa reer waqooyi ka carareyo nadmi waxaan leeyahay dhinacaan haysta haddaa qaran keenay weydeen oo aa fadhataysi ka doorateen qaranimadii Soomaaliyeed dowladda muqdisho fadhiisatay waxaanu keenaynaa ceerigaabo baarlamaanka ku xidhanta waanan u ololeynaya dadka Soomaaliyeedna waan ka codsan doonaa inay ololaha ila qaataan inay ololaha ila qaataan laakiin reer waqooyina waxaan leeyahay kursiga UN-ta aqoonsigeenni baa yaalla innagaa keenayna innagaa soo qaadanayna so waxba iyagu may guri waayn waxaan leeyahay reer Buudlaan ii kaalaya anaa ololeynaya reer Jubbaland ii kaalaya reer Gadow ii kaalaya waa dadka yaaban bay gobolada ka mid yihiin waxaa ka mid ah beledweyne kaalaya tacaalu ya xabiibi tacaalu qarankan aynu badbaadsanno meel aynu ku dambeynayna ilaahay baa garanaya qaran laguma soo gaadhayo halka sheekh shariifiiri qaran iyo dowladnimo laguma soo gaadhayo xasan sheekh iyo gruubka haysta wallaan lagu soo gaadhay way xaraasheen xabaalii bay xaraasheen dowladnimadii bay xaraasheen qarankii bay xaraasheen laguma soo gaadhayo qaran anaa idinku leh ku soo gaadhi mayno haddaynu ku soo gaadhno waa inaynu ka gaadhnaa waxaan ku gabagabeynayaa doorashadii Soomaaliland doorashada Soomaaliland ka dhacday waa lagu kala badiyey xisbiga wadani la yidhaahdaa qaatay waxaa qaatay nin diblomaata
soomaalidu ay u siman tahay dadkii Russia ama Yugoslavia ama Romania ardaydii joogtay dawladdu ka dhacday in dhamaan wax laali waxa joogay shuuciga oo dhami isaga u yimaateen iyadoo dawladdu dhacday isaga guriyo u kireeyo ka wada saaray dalka iskuul la geeyay oo wala dalbaday in iskuul bilaasha laga bixiyo isaga keligii dawladdu oo dhacday waa nin ay ummada Soomaali waa diplomat ninka kale ku xigeenkiisana waa diplomat Maxamed Cali laba nin oo diplomat ah weey waa laba nin oo siyaasadda wax ka garanaya waa laba nin oo hagi kara ummadan hagi kara waa laba nin oo nabadgelyo ku soo celin kara waa diplomat wax lagu yaqaan nabadgelyada ya Ismaeil in Ismaeil kareyan in aanay aadoonin in aanay hadal badan oo laga helin hadal badan waa waxyaalaha la baro diplomatka isagoo saaray arrimaha dibadda Muqdisho aadoona dhowr iyo toddobaadkii goorta la qoray ma garanayo in badan buu joogay markii dambana Russia ayaa la geeyay marka isteeji badan buu ka soo maray wasaaradda arrimaha dibadda ninka kalena ambassador buu ahaa waa niman nabadgelyada sool soo celin kara xadkan iyo ummadan nabadgelyeyn kara iyadoo sool ma soo celin karaan wixii dhacay laakiin nabadgelyo u baahanay inay keenaan waa niman nabadgelyada keeni kara in dadku isu socdaan baayac mustarigii furmo wadadu furanto dadku wada hadlo wada qayilaan wada nashaadaan sidoodii in aabti iyo habar wadaag isku yidhaahdaan waa niman soo celin kara intaynu u baahanay waa intaa doesn't make sense in hargeysa ku soo noqdaan iyo inay garow ku biiraan iyo inay maamulkooda haystaan taa uma jeedo waxaan u jeedaa nabadgelyo inay meeshan ka dhacdo la isku hurinayo ee hubka la isku hurinayo inama Soomaaliyeed oo yar yar wax isku dilayaan aan la garanayn baritana odayaal oodanayaan waa heshiinay taana waxa leeyahay nima sameyn kara waa nima sameyn kara wada hadal Soomaaliya oo dhab ah sameyn kara waa niman ay hoob anigu ma garanayo laakiin aan ka rajaynayo halkii ina ciqaal oo yiri adduunkii dabadii noo soo jeediyay inay waayay aragnimo ka haystaan ee aynu kursiga UN tiyeena waayeen buuri Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed Cali sidoo kale uu yiri waxa laali wixii diblomaat ahaa ina buuba dhamaantood waxay raadeen aqoosi ma jiro eeyayna waayeen kursiga UN ta inay wadada arki karaan oo ay keeni karaan ba kursiga ay ceeri gaabay meelaha noo keeni karaan daalo aragtideeday oo aynu Soomaali oo dhab halka baxay tii lama gabooba daalo waxa la cunaa bari iyo hilib aadi baa la cunaa waana qabow qofka imanka maanta konta jirki labaatan jir buu dib ugu noqonaya boqol iyo shan nin jiray ayaa ina yar guursanaya oo kaali arag yacni boqol iyo konta baa la gaaraa halkaasaynu tegaynaa baarlamaanku way inaga gaboobi maayo iyo madaxweynayaasha inaguna islaama mar labaad baynu xulanaynaa halkaa ceergaabaynu tegaynaa ma garanaysaan ha inaguna markaasaynu hablo yaran aynu beenu sheegaynaa odhanaa war iska hadlayn ma nihin bay intaa gaalada been aan iska qoray dhalasho beer baan qoray waxa la idin leeyahay dadka Soomaaliyeedu waxa la idin leeyahay doorashada saxba u dhacday boqolkiiba wax ku guuleystay oo kaga guuleystay kontan buu dheer yahay boqolkiiba laakiin askari weligiin doorasho ku dhiiba miya aragteen adduunka laguma maqal askari dhiiba oo doorasho ku dhiiba wuxuu yeeri doono ninkan askariga garan mayno niman aqligoodu wanaagsan yahay maaha I hope inay nabadgelyo ku dhiibaan waxa saan ogeyn Muuse inaan meel wax mariyo haynin uu isku day doona inuu xajisto laakiin meel uma taa wax mariyo ma haya isaga ayay nafto haysaa dhinac walba kaga soo qiiqday xitaa meel uu si haysan karo ma laha ku si haysan karo iyada xaafad yar mooyaane meel uu dhaqaaq kara iska yar waayo ummadii oo dhan ka soo horjeestay boqolkii 85 ba ka soo horjeestay marka meel uu ku gabado male isagana waxaan hoob in uu maxay haytay inuu isdhiibo mar hadaanu meel ku gabada lahayn ayaynu ka filaynaa dadka Soomaaliyeed guul baan leeyahay dhalinyarada guul baan leeyahay dhamaantiinba intiina halka soo qoreysa wuxuun baa gaarsiisan dadka Soomaaliyeed message-ka iga gaarsiiya fiqi billaah aleek fiqi waan iskaranaynaa wuu ogyahay inaan extremis ahay dhageysan maayo kolle inta hore inaad sanka ka gelisaan dhamaantiin waa idinku qaan allahumma salli ala maxamed idil aad baan idin salaamayaa iyo dhamaantiinba cabdirasaaq halkaa waxa jooga ninkii waxa jooga cabdulqaadir dhammaanba waan idin salaamayaa soomaalida halkaa ku jirta daa'uud cali yabarow waxa weeyaan yalaxow yabarow malasow waxa weeyaan naga qabta ninka xasan sheekh reer yabarowow war xasan sheekh naga soo qabta war qaran ku gaari maayo lama arinaga soo qabta war adeernimo qaranimadii inaga burburisay iyo qabyaalada inaga soo qabta war sidayda noqda reer yalaxow malaxow yabarow salamow ilmaahay xasan sheekh naga soo qabta aad baan idin salaamay dadka Soomaaliyeedow salaamu calaykum waraxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh.